horta waxaa fiicnaan lahayd aniga iyo fiqi inaad doodna keentaan haddii uu yahay markaasay ogaan lahaydeen qofka mudan inuu wasiir noqdo iyo in kaleeto laakiin waxaan kuu sheegayaa fiqi dhaartan ah waxaan samaynayaa waa nin aan uu caan buu ku ahaa waa anigu sababtaan ugu bixiyey Faysal Rooblaha meelaha kan waxa weeyaan ilaa iyo intaan arkayay asagoo ka tirsan hadda adigu u noqo aniguna waa hadli jiray markaan wasiirka ahaa iyo kadib markaan safiirka ahaaba bal wararkayga u noqo oo aragsay yihiin isagana maruu wasiirka ahaa maxaa la yiraahdaa galmudug marar kaleeto wasiir halkan ka ahaa markuu sheeganayo dhahayay nin ra'iisul wasaaraha dalka yimid ba maartay seedinimo lagu daynayaa sida dawladda Soomaaliya ay maartay isagu iska leeyahay markuu qabiilooyinka u dhaaranayo u naqsanayo waxaasi mas'uuliyad wasiir ma ah marka idinka qiimeyn kara qofka wasiirka xagga aqoonta shaqada iyo madax fayoobida iyo taasi hadda waa idinku qiimeeyo qofka fayow qofka dadka maalin kasta qof caayaya oo dhaaranaya oo wuxuu sameyn karin sheegaya oo laga yaabo wasaaradaha uu ka shaqeeyay inuu midna wax isbedel ka sameeynin iyo qof kaleeto oo la yaqaano shaqadu soo qabtay markuu wasiirka ahaa markuu xafiis ra'iisul wasaare madax ka ahaa markuu safiir ahaa aan qofna caayaynin Soomaali kala geynaynin qabiil ka sheekeeyeen haddii waxbarasho shahaadooyin iyo aqoon iyo waaragnimo laga hadlayana iyaduna waa